madaxweyne ku-xigeenka dowladda heer shabeelle mudane yuusuf axmed hagar oo ku sugan degmada maxaas ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga gobolka oo looga hadlay dardargelinta howlgalka ka dhanka ah al-shabaab ee hiiraanka socda. Shirka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka jeneraal maxamed tahliil biixi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo deegaan doorashadoodu hiiraan ay tahay, wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka hirshabeelle. Taliyaha qaybta 72-aad ee xoogga dalka jeneraal tawane axmed maxamed gurure maamulka ah degmada maxaas, odayaasha dhaqanka, taliyaha immigrationka ah hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka ah gobolka hiiraan. Shirka ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay dhammaystirka howlgalka ka dhanka ah al-shabaab ee hiiraan ka socda. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda hirshabeelle ayaana faray saraakiisha amniga inay dardar geliyaan howlgalka socda, waxa uuna ballan qaaday yuusuf axmed hagar dubageed madaxweyne ku-xigeenka dowladda hirshabeelle in dowladda hirshabeelle ay taageero walba ay ku bixin doonto howlgalka socda. Ugu horreyn shirka waxaa daah furay madaxweyne ku-xigeenka dowladda hirshabeelle mudane yuusuf axmed hagar dubageed. Salaan kadib aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Halkan shirka aan iskugu nimid waa shir amni, waana loo furan yahay, waxaana ajantihiisa faahfaahin doona, qodobadiisa sheegi doona, iyadoo kadib markii la sheego qof walba garashadiisa ka dhiiban doono. Jeneraal Biixi, sidaasuuna loogu furan yahay. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka jeneraal maxamed tahliil biixi iyo guddoomiyaha gobolka hiiraan ayaa dhankooda hadlay waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in howlgalkan lasii laba jibaaro iyada oo la adeegsanayo xeelado kala gedisan iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey. Salaan kadib shirka, horta magaciisa ayaan rabaa inaan isla fahamno. Shirku waa shir abni, abnigaa looga tashanaya. Dhammaanteen waxaan hoos tegaynaa jeneraal Biixi. Waxaan uga jeedaa markaan leeyahay jeneraal Biixi, hadda fakultiyadan ku shaqaynaa huma aha, anna kuma tilmaanin ciidamo, laakiin xaqiiqa waqtiga hadda lasoo maray aan shaqaynay sida saraakiishu amarka taliska xoogga ugu doonataan amarka ugu doona jiray. Haddaan saas loo shaqaynina wax qabsoomayaa ma jiraan. Waxaan rabaa warkayga intaana gelin. Nin baa hees tiriyey hees, wuxuu soo faray heestaa in la dhammaystira al-shabaab uu yidhi. Ninkii dhammaystiri laha markaa inaan u bandhigno cid kastoo dhammaystiraysa. Heestaas waxay ahayd boholyow daraadda banka geeriyaadiyo buuraha libaaxa leh ka hayaanta beeshii baqayadu ku nooshahay baqdiin looga kala tegey. U bareere keligii waxaa hawsha iga badan igu beeray anigaba balawada shabaab iyo baabi'inta shacabkan. Heestaa ninkaasaa tiriyey, markii wuxuu yihi in la dhammaystiri rabtaa. Okay, heestaa intaasaan uga gudbaynaa. Heestaa in la dhammaystiro, taa intaasaan uga gudbaynaa. Tan kale, aniga waxaan rabaa meesha howlgalkan iyo operationadan ka soo bilowdeen xudugaalaan wada hayn. Waxaan rabaa inaan wax yar iyadoon ahayn media la dul istaago. Waxa la yidhaahdaa isdhaliilis. Waxaa la yidhaahdaa isdhaliilista waa tayada shaqada. Haddaan la isdhaliilin oo aan dib u eegis la samayn oo aan la dhihin maxaa qabsoomay, maxaa sinoo qabsoomi waay. Waxaan tilaab kastoon qaadno waayihii hore howlgalkan ku jirnay gamagama waxa la Itoobiyaan ku yidhaahdaan af Soomaalina isdhaliilis la yidhaahdo ayaan samayn jirnay, way isdhaliili jirnay. Waxaan dhihi jirnay howlgalkaasi la fuliyey, maxaa loo suurogeliyey guulahaas? Qadarta Alla ka sugay, sidaasi saasi saas xogtoon qarsanaan noo suurogelisay, midalan ka soo qaad. Waxay yimid haqacsanaan maxaa guuldaraas lagu sababay? Guuldaraa macalin jeetaa keenay, makanaa keenay, makanaa keenay, intay ka timid waxaa keenay waxaasi waxaasi waxaas. Waa iska daari jirna markaa meeshaas. Habacsanaan baa dhacday marka. Anna arrimahaas ayadoon midi ahayn inaan hoos inta isugu dhigno feer iyo haraati ka dhaco. Hal shayna tusaale ahaan haddaan u soo qaato 73-kii
dagaalkii carabtii ay galeen Israa'iil qaasatan Suuriya iyo Masar ay la galeen sababta ciidamada Suuriya ku guuldareysteen qaacidadeeda nin kasto oo ciidan ahaa ama waa garanaya buuraha goolan haye ee u dhaxeeya labada wadan ayay isku fidiyeen 600 km waa la jarjaray markii dhaxda laga jarjaray saxaarada moodka Sinaayna qoladaana gashay sababta guulaha u keentana waxay ahayd habkay dhigteen ayagu ma dhaafin moogtaadii lafteeda hadda inta guulo badan isbilaqdo sida maskii baa lagu jarjaraya waxaanna marka waxyaabo badan aan hadda ka asluubaysanayna saxaafadda madaxweynaha dowlad goboleed madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka state-ka iyo general biixi general tawane xaqiiqada dadka reer hiiraan ee aan maanta afkooda ku hadlayo saraakiishan hareerahayga fadhida ama aan idhaahdo taliska xoogga dalka soomaaliya wuxuusan soomaaliya tarina udin tarayno soomaaliya wuxuusan tarin ayay idin tareen taliska xoogga soomaaliya kow qodobka koowaad waa xood wareysi weeye qodobka labaad waa dib u habaynta dagaalkii aan ku jirnay maxaa naga khaldamay sida uu sheegeen mas-uuliyiintu Cali Jeyta uu sheegay iyo guddoomiyaha iyo madaxweynaha ku xigeenkuba maxaa noo hagaagay xaggee maraynaa maxaa noo dhiman qodobkaas waa qodobka koowaad weeye qodobka labaad waa isla qayb ka mid ah laba ciidan baa socotay oo dagaalka ku wada jiray ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo xoogga runta ah oo aan u bixinay ciidanka dib xoreynta loo baxshay ama macawisleyna waa lagu naanaysaa ciidankaasi laftigiisu wuxuu u baahan yahay sida xooggu ugu baahan yahay dib habayn sida dagaalku dib habayn ugu baahan yahay ayagana waa ajanda loo qoran oo ah in tiradii bay ka bateen hadda tusaale markii ugu horreysay qayladhaan bay ku yimaadeen inaan ayagana dib habayn iyo qorsheyn ku samayno oo aagaga u kala jahayno qolow cid walba iyo ciidan walba aagga uu ku habboon yahay inaan u kala qorshayno qodobka saddexaad oo shirku ka koobnaan doona waxa weeye shirka muhiimaddiisa sidii caalamka loogu gaarsiin lahaa macnaha meeshaan dagaalka ay ku jirto iyo culayska ku haya sidii si dhab ah loola qaybsan lahaa bulshada soomaaliyeed oo loogu gudbin lahaa loo gaarsiin lahaa shirka oo qaatay saacado aada u fara badan ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray warmurtiyeed waxaana bahda warbaahinta u aqriyey xildhibaan maxamed cabdulqaadir maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka deegaan doorashadoodu hiiraan ay tahay shirkaasna ka qayb galay bismillah maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha tobanaad 2022-ka waxa uu shir ugu furmay degmada maxaaseed ee gobolka hiiraan xildhibaanada deegaanka heer federaal iyo heer state madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle guddoomiyaha gobolka hiiraan saraakiisha ciidamada xoogga dalka saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ururada bulshada sida ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada ee gobolka hiiraan iyo odayaasha dhaqanka shirkaasoo loogu arinsanayay sugidda amniga guud ee deegaanada iyo dib u habaynta habacsanaan walba oo dhici karta maadaama dagaalku uu muddo socday sidoo kale waxa shirka ay shir guddoomiyay maanta furmay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed waxa shirka sidoo qayb weyn ka ahaay taliyaha ciidamada lugta General Biixi iyo taliyaha qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka qodobada ka soo baxay waxa kuu ka ah sugidda amniga goobaha ee gacanta lagu dhigay oo laga xoreeyey ururka argagixisada ee Al-Shabaab maadaama aad ogtihiin goobo fara badan in Al-Shabaab laga xoreeyey waxaa lama huraan ah in amnigeeda la suga si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool amni barwaaqo ay ugu sii helaan in ciidamada deegaanka loo qaybiyey aag dagaal aagaas dagaalka ah mid mas-uuliyad ay ka saaranta ciidan walba oo deegaanka iyo ciidanka qalabka sida oo iskaashanayo qof kasta oo deegaankan ah oo dib u xoreynta ay ka socoto oo aanan hubkiisa iyo qoryihiisa keenin aagga dagaalka waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka soo horjeedo dagaalka laga xoreynayo ururka argagixisada deegaanka waxaana loo aqoonsanayaa
mid la mid ah kuwa la dagaalamayo waana in qof walba oo deegaankan ah uu soo bixiyo qoryihiisa 4 cid kasta oo ciidamada deegaanka ay ka shakiyaan waa in ilaamaha amniga ay ku wareejiyaan ciidamada deegaanka ama ciidamada dib u xoreyntana xaq uma lahan in ay xabsiyo gooni ay ku xirtaan qof walba ay ka shakiyaan uguna shakiyaan ururka al-shabaab waa inay u dhiibaan laamaha amniga sida booliska iyo nabadsugida qof kasta oo deegaankan ka soo jeeda oo jooga dibadii dalka waa inuu ka qayb qaataa dagaalkan oo dib loo oo dagaalkan dib u xoreynta laguna dagaalamay ururka argagixisada al-shabaab kuna bixiya wax walba uu awoodo sida maalka aragtida fikirka iyo taladaba qodobka 6 waxa la isla gartay in la dardar geliyo lana xoojiyo dagaalka ka dhanka ah ururka nabadiidka ee argagixisada ee al-shabaab cadowgaas oo meel walba iyo goob walba joogna loogu sii daba tagaa laguna qancin aagga iyo deegaanada hadda la haysta keliya lana sii daba joog waxaa la sameeyay guddi dhaqaale oo ka kooban 4 xubnood guddigaas oo loogu talagalay dhaqaalaha iyo taakuleynta ka imaanaysa dibadda iyo gudaha iyo cid walba oo dagaalkan ku bixinaysa fikir iyo talo iyo maalba ay ku soo hagaajinayaan guddigaas oo hoggaaminayo gudoomiye Cali Jeet Cismaan xildhibaan Cabdinaasir Haaji Shirwa xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Gurey iyo Ibraahim Sheerra sidoo kale waxaan dib laga soo sheegi doonaa akoonka guud ee cid walba dagaalkaas taageero ku bixinaysa ku soo hagaajin doonta akoonka soo guddiga ee gacanta ku hayaan